السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما غيرت يا أهل شرفك الصوماليات ملك ستوكتان وارد سو سلام يا إلهنا سبحانه وتعالى وحنو يدينا يا ملك شوكتان با إنو دينكو أمان سدو وحنو كسو بحاني بشي رمضان ولنا وحابلو إنو آه ودعي ورجين يا إلهي سبحانه وتعالى إنو غلوبتين سدومو دقال هذا سكي حركها قوستي ودن كينا يدد كينا كبد باديو إلهي بقو دبر عاد إسمريو عادو يدا شرغول كوكو ودا قدها إيا دبدنا إلهي أكبد باديو هذا الكو إساقا إسي إساقا يراضي هنتي مانا آن دونين إنا نحا الله أو marka iga horeba waxa iga hadliyay waxay ahayd anoo qadayda Soomaaliyeen ka hadli jiray walaa ay Soomaalida ugu dhaliili jireen Soomaaliya waxa kaama khuseeyaan ka hadal gobolkiina wixii ka horeeyay 2023 haddana hadii jooraale hobbigaygu wuxuu ahaa inaan ka hadlo Soomaalinimada maxay yeelay ma garanayo wax ka hooseeya wixii goynaya Soomaalinimo iyo Islaamnimo لكن waxay iga ahayd inaan local ka hadlo deenin aan baday heerkayga iyo arkay kama xishoodo markaan arkay wixii ku dhacay laascaanood oo cadawga shisheeyaha iyo guduhuba ay isu kaashanayeen iyadoo aan la garanayn sabab laascaanood loo diminayo oo loo dilayo iyadoo aanan garanayn mabaadi cid intaan la galay aan uga baxnay oo la rabo in la ku khasbo iyadoo aan 10 iyo duruus laga baran wixii Soomaaliya ay istishiyo kala adkaan weeydey iyadoo nala kala xishoon waayay waxa taariikhda laga dhigto oo faanka laga dhigto oo ah waxaanu duminay dawladdii Soomaaliya oo aanu la dagaalannay oo aanu mujaahidiin ku noqonay oo aanu jilbaha dhulka u dhignay annaka in loo dawladeeyo taas ayaa igu kalliftay inaan khaanad hoose ka hadlo laakiin garashadaydu intaa way ka sarreysaa runtiina waan ku faanaa inaan ahay qof Soomaalinimada ka hadla saa darteed waxaan doonayaa inaan break ka qaato oo mowduucan aan iska daayo ka hadalkiisa laakiin inba waxaa laga sheegay waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo afar qodob qodobna aan ugu dambeysiiyo qodobka koowaad waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo diyaargarowga ay Soomaali isugu jirto waxaan ognahay oo xaqiiqo ah sayladihii laga soo iibsan jiray gaadhigan loo yaqaano qabaalka ama cabdibilaha hadda Soomaalisa ay u taqaano waa laga la'yahay sayladihii caalamka ee laga soo iibsan jiray gobollada hadda sida xoogale u gadanaya oo sayladaha cidhiidhiyay waxa ugu horeysa gobolka mudug oo dhinacyo badan ay gawaadi gaadiidka iibsanayaan gobolkan la yidhaahdo Togdheer nimankan Habajar ay degan yihiin iyaga tijaartoodu waxay badalbeen walaayad gawaadhaha Jabaan baa laga dalbay markii laga waayay sayladaha waa war xogogaal ah oo sayladuhu aan ka soo tabinayno taas waxay u muuqanaysaa inay Soomaalidu mar labaad qaaday 15 May 2022 doorashada Xasan Sheekh Maxamed Yuusuf uu ku jiraa markaan lahaa waxaad maxamed oo qoysatay aad qaadan kara weyday anigaan xanuun qabin waxaa qubaya jirkayga oo qaybaha habeenkii hurdada aan la qaban waayey sidii aan 7 maalin qaday jiilka igu qaaday waa qaranka Soomaaliyeed qoobada uu galay oo qabnimaan lahayn iyo dilaal qoorta loo suray dagaal sokeeye we welcome waxaanu soo dhaweynay 15 May 2022 waxaynu soo dhaweynay musuqmaasuq iyo corruption iyo tuuganimo ma isla maalintaas waxa aynu soo dhaweynay inaynu gun noqono gacanta wax loo saaro oo dadka tuugsata ilaa uu inoo bilaabay ninkii la yiraa waa la doortay uu gacmaha duubtay saa darteed baa loogu diyaar garoobayaa dagaal sokeeye Soomaaliduna way ismuquunaneysaa qodobka waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka mudug
oo dagaalkii saas aan ka digay anigoo maalintii dekedda garaaca la furayay. Waxaan u sheegay in ujeeddada ka dambaysa oo shisheeye iyo dilaaliinta talada dalka qabsaday gobolkaas ay kala diriri doonaan nabadgelyada uu ku caanamaanay 4 sano oo ina dhaaftay, wayna bilaabatay. Haddii la odhan lahaa waa daarood ama waa hawiye, way ka hoosaysaa. Ilaahayna waxaan weydiinayaa dadkaas inuu quluubtoodana isu dumo, bogoodana burcad isu mariyo, islaamnimada ay u nisbo sheeganayaana ay xaqiijiyaan oo ay iska daayaan isdilka, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa naar ugu yaboohay qofka qaatilka ah ee walaalkii dilaya iyo kan kale ee isna ku dadaalaya inuu dilo. Diyaargarowgaas inta iga khusaysa aan u soo qaatay waxa weeyaan waa habar jeclo, oo dhanka kalena la leeyahay waxaa socota nabadgelyo qodba sira ah. Nabadgelyada qodba sirada ah hawd bay ka socotaa. Hawd inay ka socotana waxaa xaqiijiyey ninka joornaalistaha ah ee la yidhaahdo Salabaan Xaashi, hore Fadhi Media. Bartiisa wuxuu ku soo qoray inuu gacan iyo garab siinayo nabadgelyada walaalaha ay wadaan buu hoodla iyo burco, hadalka soo u dhigayna la isugu soo dhoweynayo dadka wada dhashay. Waxaan weydiiyey ninkaas oo aan u qoray, waxaad ka warhaysaa 9 bilood wixii laascanood ku dhacayay hadday walaalnimo jirto? Waxaad og tahay 25 August maalintii guumays la yimi iyo maanta oo aynu joogno sanadkii kale bartamihiisii, in habar jaro nabad loogu baaqayay oo aanay weli ka jawaabin? Waa maxay nabadda aad ka sheekeynaysaa, ma waxay ka socotaa Maraykanka? Baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan arkayn indhahaaga, waxaana maqlayn dhagahaaga, laakiin nabad maluucan bay maraysaa. Nabaddu waa wax wanaagsan. Soomaalidu waxay tiraahdaa nabad baa naas la nuuga leh, nin wax garta oo garasho iyo garaad leh baa nabadda doona oo qaata. Nabaddu qiimo kasta oo lagu bixiyo way istaahishaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego SSC iyo habar jeclo labadaba erey baan saxayaa, mar labaadna waan ku celiyay maalin dhaweyto niman habar jecle aan wada hadlaynay. Waxaan u sheegay nin kasta oo habar jecle ah oo aaminsan qaran Soomaaliland la yidhaahdo inay waajib nagu tahay inaanu toogano, maxaa saa u leedahay? Markii la weydiiyey waxaan ku idhi, waxaad weerarteen laascaanood, tirada aa ogtihiin baad disheen, tirada aa ogtihiinna waad dhaawacdeen, khasaaraha aragteen baad geysateen. Ujeeddadu maxay ahayd? Ninkaas dagaalku maalintii uu bilaabay aanu doodaynay, dagaalku maalintuu bilaabmay baa waxaan ku idhi, maxay waxaana u dhacayaan, maxaa dadka loo xasuuqayaa? Wuxuu igu yidhi, wax kaleba waa laga wada hadli karaa, laakiin qarannimada Soomaaliland inaad muran gelisaan lama aqbali karo, waana inaad dhammaataan ama aad guurtaan. Waxaan ku idhi, waxaad noo disheen waa inaad Soomaaliland nagu khasabtaan oo sanka naga gelisaan. Waanu diidnay, waanu ka dagaalannay, iyada waa inaa idinku u dhimataan. Nin kasta oo habar jecla oo aaminsan qaran Soomaaliland la yidhaahdo, nabad suurtagalka ma aha, lalama heshiin karo, lalama fadhiisan karo. Waa xaaraan maqdaca in lala hadlaa, waa xaaraan maqdaca in lasoo dhoweystaa, waa xaaraan maqdaca in nabad lala qaataa, maxaa yeelay waa cadow, waa ninka dhammay bannaystay dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo dhulkiinna. Haddaad wax maqlaysaan wey, ama buu hoodla jooga oo hawd jooga ama nugaal jooga, nin kasta oo habar jecla ah oo aaminsan qaran habar jecle la yidhaaho, oo aaminsan in Ilaahay dhulka idinku wada beeray, oo aaminsan inaa wada noolaanaysaan inta dunida ka hadhay, soo dhoweeyo, la heshiiya oo waxaa rabtaan siiya. Haddaad doonaysaan dhulka uu doonayo, dhulka uu haysto, aad sheegtaan dhul ugu dara. Nabad baa suurtagalka ah, derisnimo ayaa suurtagalka ah. Habar jecle waa inay ogaato, Soomaaliyeena waa inay ogaato. Waxa dowladnimada Soomaalida la yidhahdaa asal ma aha, waa feeg. Asal waxa ah inay Soomaalidu qabaayil tahay, asal waxa ah inay xoolo dhaqato tahay, asal waxa ah inay ceelka iyo cashintaba isku riixriixdo, laakiin asal maaha inay isu dowladayso, asalna maaha inay dowlad sheegato, mana aha dowlad, mana istaahisho, mana noqon doonto. Waxaan u sheegayaa marka
dadka jiidaa wada degan ama hawd ha deganaadeen ama ceergaabe ha deganaadeene waxaad u baahan tihiin inaad ka wada hadashaan xaqiiqada waxa ay tahay. waxaad u baahan tihiin habar jecel hadday nabad rabto inay ka tanaasusho mabda'a akhasta ah ee goondeysutaaga iyo qaranka feega ah oo aan jirin ee beenta ah. qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul, ha nimaan lahayn iyo dilaalma hunguriyeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa, ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur, wata hayba aan hore u jirin loo hadoodili. habqankiinna waa tii dhowaan xamar ka heeseen, waataa suldaan hoole iyo daahir hagayaan. ku hunguuday inaa kaahina u himiladiinni, hagardaamadii aa wadeen waydan hoostimi, hogobkaad qodayseen wata aa ku hoyateen, alla eelahe dhibtaad haybiseen waydinka halay. anaguna hubkan qaadnay iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkan doonaynaa waa hirgelaya. annagaan ciduu haybka yahay hoos u dhiganaynin, halgankeennu soomaali wuu haradi doolood, nin kastoo han weynaa xornimo u harsanaya. waxaad u baahan tihiin haddaad heshaan habar jecelnimada aaminsan, derisnimada iyo wax isu ahaanshaha aaminsan, dadka ilaahay meesha inuu ku wada abuuray aaminsan inaad la fadhiisataan. waxaadna u baahan tihiin si loo xakameeyo dhulka ay ugu fidayaan sida carabtu israa'iil ay ugu fidayso dhulka carbeed, in la xakameeyo oo la sameeyo sown ka mamnuuca baraagaha oo ka mamnuuca magaalooyinka oo ka mamnuuca in kaam laga sameeyo oo loogu talagalay inuu geeru daaqo ama reer miyigu ay degaan, laakiin cidina aanay sheegan. ilaahow maa dul egastara asiisaan haddeer. labadaa qodob haddaan la helin oo aanay nimankaasi ka tanaasulin waxa ay ugu sheegaan gooni isutaagga iyo qarannimada feega ah oo khasaaraha ah ogtihiin ay ku geysteen, nabada suurtagal maaha. qodbasirada nabadda ahina waxa weeyaan xaaraan weeye, waana dhagar iyo ceedhiin aa calooshiinna u qarinaysaan. haddaa hawd joogtaan oo buuxooda joogtaan oo aa u dhuucadhuucaynaysaan waxa iyo haddaad nugaal joogtaan labadaba, qodobkaas kuma dheeraanayo. diyaar garowgoodana waxaan rabaa inaan idhaahdo we welcome. waan soo dhoweynaynaa inay isu soo diyaarinayaan mar kale inay naarta u goostaan tigidho, maxaa yeelay ilaahay giradarada subxaanahu watacaala ma jeclaa. duruus buu ilaahay subxaanahu watacaalaa siiyey maalintii la odhan jiray August 25-keedii. ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay, iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa xanuunkay qabeen iyo kuwii ciilka qarin waayey, qabalaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaal allahooda la yidhi, nimankii qoolsheexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. nimanyahow qabweynidu rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa qiyaar u leh wuxuu qorayo maantaas. qadartana macaan iyo qadhadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. sidii qoomka reer caad kolkii maalin lagu qayshay wax la yidhi khasaara ku dhacay aad u qara weyn, qalaasyada markii arkeen saanaddii qube iyagiiyo qumbuladdii wateen laysla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataaqoo la soo suray, qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna soo buugtu qori mayso, ninkii waana qaadanaya suqiil ku filanna. intaas hadday ku filnaa weyday oo qooqii iyo kibirkii iyo islaweynidii indhatirtay ay wax ku qaadan waayeen oo mar kale ay u xiiseen inin gacmaha jawaahirta lagu codaabo, we welcome. qodobka intaasan ka odhanaya. qodobka labaad, ciidamada baxay ee baraha bulshada la wareejinayo ee laleeyahay Ethiopia saartay iyo Somaliland bay ka carareen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii walaalaha ahaa ee garabka iyo gaashaanka noo keenay, bogagana ku qoray taariikhda cusub ee wada dhalashada iyo ehelnimada iyo Soomaalinimada iyo Muslimnimada xambaarsanayd. waxaan rabaa inaan dhaahdo waa mahadsantihiin inay baxaan oo deegaanadoodii ku laabtaan
كدب مركا يحقيقين أهدافتي أيو يمادينا وحان لنا أحسن الله إليكم نبض يشرفنا كركينا هاهات حيا لي وشي دادا يوي مادين ويحقيقين ويهوبيين ووقتك فلان بيسيين قيمين أي سمايين أو رسمين وأي كبحين وأنا أقوم هذا علينا وحان ربنا نقشي غير إس إس إي إلهي سبحانه وتعالى وحو إذن شرفي شرف أيضا قيمة بدن كبحين إلهي سبحانه وتعالى وحو إذن كرامي أي كرامة أيضا متيسن إلهي إسقى عادل سبحانه وتعالى قوقا يقدر هذا إلهي ما أقبله ظلمك إلهي سبحانه وتعالى وحو كحرمي نفتيسة دحذا أنا حرام بكيالي إنه إلهي ذالمين تتشبيي أو قوشة إذن مكنسيي أو وحو إيش يغن ما الله الله أو حقو قاله وحو إيش يغن كارياشا شالي لقاده الله بدا أمركي لكيني مقالة حال كارم أول ما أنتنا كوبي وطبن بعد دقالك كتربوير هذا من فضل ربنا حداد إلا وذان إلهي نمعاد سبحانه وتعالى أو إذن سيهي أو آدم هدم ويدان أو كبرتان أو قوق كقادان أو إسخلافتان أو هذا الكيسو تاك تاك تان وهذا قرانا السلام عليكم دم بينسان وحا إذن كواتشبا إنا من نمدين إلى شتان وحانا إذن كواتشبا إنا أغاتان ما أنت إنا إذن حب إيعيدا مدعا إذن كعيدك عاوسان مويانا إذن عاوو بحنين وإن أغاتان دادك إذن سو قرمدي قربك إذن سيي نفت إيا مالك إيا ديقب إذن شبي إنا مهسينهين أو أي مدينهين إنا فسح قاتان أو أي قريوهو ذي كلابتان أو أي نستان قضب كاس إذن كاب حين إنت تنكورنا يا قضب كلا يرى هذا حسن شيخ أو هذا أرك يضد بدن أو دعاء دعين تري أو ورن تري حسن يا وحلاج الشيخ إن حسن يا كلا أورن مرك وجوه الرئيس ما حرون حقيقي شيو أنا منافق ما هي سياسي ما هي حد هذا ركت أنا جو أنا سبدلين أما وحكود دجن أما أن جورجورين وحان وحكود سوا مبادي حسن شيخ مالنت يلا دارتي دكتور بانقلا يعني قو وحن دكتور كأقول أنا ما أهين وحن أنا قو أنا هيسي وأنا وايو وحن سمار ذا كلاس النابع هيد وحن دكتور كقول وايو وين مغتمنت حسن إنك خير كره شيء يا أما قرن ما كره شيء يا أما شرف كره شيء أنا وحن أقعنا عوان أن هبين ترين إنك يراد السياسة بان كلا هاي أو كذا نيسنا يا أنا وأنا من هبين ترين example baan seenay musabbihi ninka leeyahay oo hadda aynu ka hadlaynay iyo xasan sheekh ninka leeyahay 200 kiiba 200 aniga waxa ii rajaysan musabbihi